xafiiska African Union-ka waxa ku qoran Soomaali ba ku qoran Somali Nation ba ku qoran waadan cadaad uu ka duwan galistay 60-dankii sababay Soomaaliya ugu qoay ugu la wareegtaan waa sharci darro labaad xeerkan ba asal ah xeerkan hadaynaan inagu ku shaqeynayno inaan imika ay ka loo gudbo loo dhaa awood ugu maamulo malaha arintaas waa mid qalad ah aad baan ugu xumahay in dadkay way fahmi waayaan magaca Soomaali Republic iyo Soomaaliya isku mid maaha Soomaali Republic waa tii la rabay in lagu midoobo way ku midoobaan Soomaaliya iyo Soomaaliya sida ku cadeeshiisigadii aan shaqeyn waayay ee sharci darrada noqday anigoo ah Kadii Qaan Cabdiqani qaabta halkan waxaan ku qabanayaa laba qodob oo aan kaga hadlayo arrimaha hawada taagan oo ah arrimaha xasaasiga sharciyan waa tan Soomaaliya iyo Soomaaliya hawada la isku qabsaday oo ah yaa maamulaya yaa maamulaya salaan soo qaadanna horta hawadan la sheegayay leeyahay Soomaaliya maamusha iyo Soomaaliland baa ku qabsatay horta Soomaaliya kuma qorna hawada haddana Soomaaliya hawada ku qornayn awooday ku maamushana ma laha tusaale ahaan waxa ku qoran hawada Soomaali baa ku qoran oo macnaheedu tahay Soomaali Republic Soomaali Civil Aviation baa ku qoran awooday ku maamusho Soomaaliya ma laha hawa xafiiska waxa lagu aasaasay xeerkan baa lagu aasaasay oo ku saxiixay aadan cad ku saxiixay yahay xeerkan waxa markii hore waxa la leeyahay hawadii Soomaaliland iyo hawadii Soomaaliya laga bilaabo maanta waxa maamulaya xafiis cusub oo magaciisa leeyahay Somali Civil Aviation Soomaaliya leedhuu maamulaysa Soomaaliya siday kula wareegtay waa dhac la dhacay xafiiska halkana qura lama dhicin dhowr meelood la dhacay oo madaxa Soomaaliland dad iyo dawladda aanay fahansanayn inay Soomaaliya dhowr meelood dhacday tusaale ahaan xafiiska UN-ta Soomaaliya kuma qorna cadeynteedina waa la hayaayo 600 bay ku qoran tahay cidda iskale Soomaaliya iyo Soomaaliya ku qoran lambar 2 xafiiska African Union-ka waxa ku qoran Soomaali baa ku qoran Somali Nation baa ku qoran waadan cad uu ka duwan galistay 60-dankii sababay Soomaaliya ugu qoay ugu la wareegtaan waa sharci darro labaad 3 safaaradaha kamida safaarad qura kuma qoran Somali Republic baa ku qoran safaarad kasta number 4 waxa lala wareegay xafiiska ICJ-da maxkamadda ICJ kuma qorna Soomaaliya Somali Republic baa ku qoran waxaan ayada diiwaangeliyay Cabdullaahi Ciise 26-dankii warqadii lagu diiwaangeliyay baan lahayaa hadaba xaalku halka maraya maanta waxay ku soo ururtay inay dawladda Soomaaliland fahanto oo ay dib uga daba tagto marka ay xaaladu ku soo ururtay haday mar hore kaga holgeli lahaydna waxba iska celin lahayd haddana meel wanaagsan bay ku haysaa waa lagu mahadnaqaynaayaa dagaalka bartaha ka wado ha iska celiso xafiiska Akawa ee Nairobi laba heshiis baa lagula soo wareegay oo la galay heshiiska koowaad waxa wada galay Al-Sunna wal-Jamaa'a Puntland iyo Jubaland qolada leedahay ee Galmudug iyo qolow Shariifo Gaamin iyo Cabdiweli ay ku jiraan ayaa heshiis wada galay iyo ninka u qaabilsan Soomaaliya iyo United Nations-ka ee wakiilka gaarka ah intaas heshiis wada gashay 2012-kii buu ahaa dhamaadkeedii waxay leedahay hawadi baa la soo wareegaynaa marka kaas soo galeen mar labaad Soomaaliland bay la galeen labadii heshiis baa lagu xareeyay xafiiskii Akawa saasaa lagu soo wareegay halka ayadu taagan tahay xafiiskii oo ku qornay bay doontay in Soomaaliya dhacdo waa tan 6 sano haysatay maanta isku qabsiga la isku qabsaday xafiiskan Soomaaliland dambi uu yahay yaani la tagin xafiiskii Maxamuud Xaashi la galay heshiiskaasina cadeyn buu u yahay number 2 halala tago awood ay ku maamusho xafiiska Soomaali oo Somali Airline ay ku tahay ma maamuli karto magaca Soomaaliya magaca waa la wada leeyahay magaca waa la wada leeyahay waa magaca Somali Republic ha Soomaaliya kuma qorna kuma qorna kuma qorna dacwadu waxay noqonaysaa in la ilaahdo Soomaaliya kuma qorna xafiiskane sidee kula wareegtay salaamada dib u soo noqonaya Soomaaliya wax dib loo soo noqdo 2019-kii
وكبحت الصومالي ريبابليك الصومالي ينوح كبحت تدبيس غاشكي وينوح كل وقت الصومالي ريبابليك الله وكن يصدح مركي نيروبي اللي تشوغي وارنتي اللي سوق بصدي عبد غاصلة حسب ما اللي ويدير يقول وانا داس الصومالي هشي سلقلين سيد كله وراي كرتاحوا له هيدا الصومالي ريبابليك هذا قمت هيدا عبد غاصو حول الصومالي وانا دعينا وحول اكو قرتاح القرمات كيس قدم كيس اللبعض ووحو يري dulk cusub iyo dadka cusub ay yeelan doono ayaa ugu qoran xad qarameedkii 2004 qodobkiisa 2aad ay ku qoratay qofka soo baahno war kale walaal soo wax la soo heli kara weeyaan number 2 Soomaaliya waxay xad qarameedkii mar 2aad ku qoratay oo ay sheegtay in magaca Soomaali Republic iyo Soomaaliya isku mid tahay taas oo ah mid qalad ah dadka reer Soomaaliya iyo dawladdu ku baraaruga arintaas waa mid qalad ah aad baan ugu xumahay in dadkay way fahmi waayaan magaca Soomaali Republic iyo Soomaaliya isku mid maaha Soomaali Republic waa tii la rabay lagu midoobo way ku midoobaan Soomaaliya iyo Soomaaliya sida ku cadeeshiisigadii aan shaqeyn waayay ee sharci darrada noqday waxaan u soo noqonayaa qodob dib u ka jeediyay African Union-ka Xasan Sheekh Maxamuud qodobada wuxuu sheegay laba qodob uu ku sheegay wuxuu Soomaali region haddana wuxuu yiri waqooyiga Soomaaliya oo Soomaaliland taas oo ah mid qalad magacyada la isweydweeyay haddii aan fahmayn dad iyo dawladay waa layna dhacaya dad iyo dawladay shicibo waxaad ogaataan magacan uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud la isweydweeyay waa hantideenni baa lagu dhacaya weligeen ma inaan noqon waqooyiga Soomaaliya weligeen ma inaan noqon waxay noqonay waqooyiga Soomaali Republic iyaguna waxay noqdeen koonfurta Soomaali Republic maantana ma jirto oo xeerkan cid sheegata lama hayo xeer nambarkani asalkiisu koowaad waxa la sameeyay oo waxa la wadan jiray xeer nambar 20 waxa la sameeyay 23kii August 2003 aadan cadda ku saxayaan wax ka bedelkiisa baa kala waa kii ugu dambeeyay asalka ahaa waxa la leeyahay nambar 13 baa leeyahay waxa la sameeyay 9kii September 1956kii aadan cadda ku saxayaan waxa xafiiska lagu aasaasay Somali Civil Aviation maanta ay Soomaali sheegayaan wali magaci Soomaali baa ku qoran Soomaali kuma qorna isku ma qori karto xeerkan baa asal ah xeerkan hadaynaan inagu ku shaqeynayno inaan imika ka wa loo gudbo loo awood ugu maamulo malaha magaca Soomaaliya waa wuxuu leeyahay hawadii Soomaaliland iyo hawadii Soomaaliya laga bilaabo maanta waxay la aasaasay xafiiska cusub ee labada hawo maamulaya oo magaciisa leeyahay Somali Civil Aviation waxa soo dhaweynaya oo uu mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta Ethiopia waxa la Twitterkiisa ku soo qoray arrin aad u weyn oo 37 sano madaxda reer Soomaaliland intaa oran kara waayeen oo ereyga xalay Soomaaliland u yiri oo erey abaal loogu hayo maanta lagu shacabkii reer Soomaaliland abaal aan ugu hayno waxa uu yiri xalay toole oo dhinkaas sheegay Soomaaliland waxa lagu ay Soomaaliya ku wada annexation oo waxa ruushka imika lagu haysto leeyahay agreement ku sameeyay annexation waa dambiyada ugu waaweyn adduunka laga galo dalalkan ku sameeyay annexation ninkaas xalay wuxuu si cad u cadeeyay in Soomaaliland Soomaaliya ku sameeyay annexation wuxuu Ethiopia kuma sameeyayso Soomaaliya annexation Soomaaliland heshiis baa la galay laakiin Soomaaliya ayaa Soomaaliland ku sameeyayso annexation tusaale ninka dastuurka bedbedelaya ninka wixii qabsanaya ayaa Soomaaliland ku sameeyay annexation number 3 waxaan dhawaan soo bandhigi doonaa oo madaxa reer Soomaaliland soo gudbin doona wasaaradda dastuurka cid ka soo qaabilto soo bandhigi doonaa qodobka 7 Soomaaliya dastuurka Soomaaliya ku cadkii hore ka dib ku atqoolay qodobka 2 noqon doona la bedbedelay haddii 2004 qabato qodobkiisa 2aad wuxuu sheegayaa in Soomaaliland dhulka cusub yeelan doonan ay tola dhici doono maanta qodobka 7 ku qoran tahay 2012 baa lagu qortay markii la isku qabsay qodobka waa laga saaray maalmihii dhaweeyay wixii baarlamaankooda ka soo baxayay ee ahaa Soomaaliland naga naga bitay qodobka inay ku qoraan bay diideen way qodob duug ka diiday oo lagu yiri qodobkaasi ma jiro dhulka Soomaaliland ma lihidi ma lagu yiri saadarteed madaxdii dadka reer Soomaaliland waxa leeyahay baraaruga indhaha kor u qaada waa leena dhacaya Soomaaliya iyo Soomaali Republic kala garta
وحقوله أي سومالي ولي جد سومال كمان من نقول قف كصوبة هن عد كصوبة هم بعلي ناقر وقاعد سومال لو سومالي سومالي كمان من نقول ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديج إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قولهين وغوتشي وإيشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121